ardayda ku dhow yihiin. Dadku waxay ku dhimanayaan midnimadeeda ku dhimanayaan. Annagu maanu mucaaridin, labadee xusuumu mucaaridin. Waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno, maa dawadda ku meel khatar marayo inaan gacan siino. Waa la fadhiisanaa, waanu ku akhrinay, sidiyaan ugu akhrinay. Waa waxba kugu duxeen baan ku ihi. Allaahu yaa waxay ku duxeen. Awooda ama waxaa sheegaysaa annaga ha nooga bixina, waddanigi qaalka hada uga bixina, caraha uga bixina. Musa uga baqa, Musa uga baqa. Adoo Musa uga baqa. Waa runtu. Anigu nin odayaan ahay, ku hadli maayo siyaasad. Laakiin nin seer Soomaali ah leh oo ilaa 2009kii qadiyadaa ka shaqaysay waa maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto. Bee yaa idiin sheegay? Waxay ahayd madal ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday jaamacadda New Generation ee caasimadda Hargeysa, taasi oo markii dambe isu beddeshay masrax siyaasadeed. Markii hadalladan isugu jira dhaliisha iyo tusaalaha uu ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Ucid Injineer Faisal Cali Waraabe, wasiirada cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka xigeenka waxbarashada ayaa hadalkaasi Injineer Faisal Cali Waraabe uga jawaabay si caro leh, iyadoo intuba ay muuqatay inay dhibsadeen hadalka Injineer Faisal Cali Waraabe. Taariikhdu leeyahay aadami waddanka isagoo rag u baahan oo u baahan in loo dagaalamo, raggii ugu soo dagaalamay way jooga. Faisalna wuu ka weynaa. Faisal maalintaa muxuu ahaa? Faniswaydiya maalintaa Faisal muxuu ahaa? Ma wuu ahaa kii ku dagaalamay mise kii kula dagaalamay muu ahaa? Maanta waddanku hadda ku maamulaa raggii ugu dagaalamay mise waa u dagaalamay? Annagu halkan aanu joognaa, aniga biryaheedii ay kuweyn ku jiraan Faisal xaguu joogay. Taal musafiixi cabdii fardiisana ma gaari karo, ummaddiinuna waxaad doorateen. Musafiixi cabdi sala afoor ma galay salayto. Yaa maskaxda laydinka hadlo, Faisal afoor baysan buu helay. Foorka ninkaa ilaa foorka dabadii ha sugo waxay mulaysaa. Iyadoo sidaa tahay waxaa hadlay Faisal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waxaan leenahay inuu ku bilaabay inuu heestii uu qaadayay fanaankeedii weyne BK ugaado heest waxba lagu gaarin. Aniguna halkaan markaan fadhiyey kubadda ku qarsaas lahaayo heesta waxay ku bilaabay sabanoo calankeeda. Calankeeda lagu baxay Suudiya muxuu galo ku noqday dhammadayba ku noqday. Marka ciidanka loo eego waxa weeye saddex dibood qofka markuu gaaro waxa weeye sad dhammaaday oo calankeeda ku qoweya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland u qeybiyey saddex qaybood. Marka waa dhammay heestaas inag umay sameynayn Faisal Cali Waraabe soo dhaaf dhamma calankeeda marka la yidhaahdo waxaan ku cadaynayaa waxa ku qoran tawxiidkeeda tawxiidka laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah micno alla micno ugu sameynayay Faisal Cali Waraabe habeen atami jirin heestaas oo imeeyada dhamma calankeeda soo dhaaf hadda waxaan sawdiyey dhamma calankeeda qabaayil buu soo hadal qaaday annaga iyo iike waxaan ka soo kala jeedaa bariga Soomaaliya iyo beelka Soomaaliya annagaas dhamaystirana Soomaaliya taasa ku dhamaystira tahay qiimaha iyo qaayaasay leedahay dadkeedu wuxuu aadadaa inaa haru joojinta cidda yaalin iyo jibin anu waxna idinka ma weyni oo idinka halkale nin walba meesha wagu laahi gaarsiine ducadu ninka soo jeedo shay ilaahay la bilay ducadu waxay kaa dhibaataa dhibaatooyin badan oo kula nasaa farxad inoo wada ah Faisal oo 1962 ama 1965 ki jaamacadda ka qalin jabiyey inuu maanta la qaatay ahay dhammaantood ardayda in xisbi mucaarada iyo sheeko kale meesha la keeno aad baan uga xumahay. Waana ka raali gelinayaa waalidiinta waqti badan caruurtooda kusoo tacabtay ee dowladda iyo xisbiyadaba ka sugaya. Geesta kale siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Wadani ayaa dhankiisa difaacay hadalka Injineer Faisal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga Ucid, isaguna tilmaamay in xukuumaddu ay qaadato dhaliilaha lagu toosinayo. Faisal wuxuu ku hadlay wax sax ah buu ku hadlay. Waxa looga daba tegayna waa khalad. Wax buu toosinayaa. Mucaarad baan nahay. Mucaaradku waa inuu halka khaldanta hoosiyaa. Ma aha inay u huraan wasiirada marka la taabto halka xun. Inay u huraan ma. Faisal mid buu ku khaldayay. Qabyaaladda uu isticmaalay buu ku khaldayay keliya. Ee uu leeyahay reer hebel loogama baqanayo
reer hebel loogama baqanayo laakiin waxa looga baqanaya madaxweyne muuse taas waa khald laakiin waxa jira waa intii imika uu qabtay jamhuuriyadda muuse biixi dalku ma hagaagsana khaladaad badan baa jira khilaafaad badan baa jira dagaallo badan baa jira hase ahaatee inaan warro ku hadallaba may haboonayn waxa weeye hanhooyba hooskii bay soomaaliya u tiraada maanta ardayba halkan ka baxaysay ardayda halkaa ka baxaysay inaanu hambalyeyno oonu si qurux badan u hambalyeyno ayay ahayd. Waa Abdisalaan Axmed Cawood, Cabdi Germany, wararka telefishinka Aerial, Hargeysa.